wadahadalladii ka dhacay magaalada Tehraan ee dalka Iiraan ee madaxweyne Vladimir Putin iyo Ayatollah Ali Khamenei hogaamiyaha dalka Iiraan ayaa waxay ahaayeen kuwo uu Vladimir Putin ku baadigoobayay inuu helo saaxiibo horay u jiray oo uu doonayo in xiriirku uu sii xoogaysto. Arrimaha laga wada hadlayay waxay ahaayeen xiriirka u dhexeeya Raashiya iyo Iiraan iyo weliba in ay Raashiya hesho fursad ay markaasi ku heli karto inay uga baxdo gooniyeynta la gooniyeynayo marka laga hadlayo waddamada reer galbeedka iyo dalka Maraykanka. Vladimir Putin oo kulanka kadib hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu arkayo arrimaha laga wada hadlay inay muhiim ahaayeen haddii ay tahay arrinta ku saabsan xiriirka labada dhinac ee Raashiya iyo Iiraan iyo qodobka kale ee muhiimka ah ee ku saabsanaa waddanka Siiriya. Saddexda hogaamiye ee goobta tagtay oo ah labada tagtay iyo shaqsiga martida loo ahaa Vladimir Putin iyo Erdogan oo tegay iyo Ayatollah Ali Khamenei oo marti loo ahaa, saddexduba waxay saameyn ballaaran ku lahaayeen colaadda iyo dagaalada ka socday dalka Suuriya tan iyo 2011-kii. Raashiya oo ka hadlaysa arrinta dalka Siiriya waxay sheegtay in Siiriya ay xaq u leedahay in la dhowro marka la fiiriyo siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaan iyo in madaxbanaanideeda iyo sharafteeda la ilaaliyo. Arrintaas ayaa waxaa la barbardhigay arrinta ku saabsan weerarka 24-kii Februari ay Raashiya ku qaaday waddanka Ukraine oo aan la soo qaadin in la ilaaliyo siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaan iyo weliba dalka madax banaanidiisa iyo xuquuqdiisa in la ixtiraamo. Marka haddaba la fiiriyo waxyaabaha Vladimir Putin loo arkayo inuu ku kala duwayo arrinta Suuriya iyo arrinta Ukraine ayaa waxa ay tahay hogaamiye isaga taabacsan oo raalli ka yahay oo uu taageero ayaa hogaamiya dalka Suuriya oo ah Bashar al-Assad, taas oo uu markaa doonayo inuu halkaasi ku ilaashado hoggaankaasi iyo danaha gaarka ee Siiriya uu ka leeyahay. Dadka ka faalloonayay arrimahan ku saabsan in Vladimir Putin uu baadigoobayay taageero inuu helo waxay ahayd mid iska muuqatay, maxaa yeelay waa shaqsi isu arkayay in la gooniyeeyay haddii ay tahay cunaqabateyn dhinaca dhaqaalaha iyo haddii ay tahay dhinaca siyaasadda. Laakiin isagoo warbaahinta u warramayay, Vladimir Putin waxa uu sheegay inaan marna la gooniyey karin oo uu haysto saaxiibo badan meesha uu doonana uu tegi karo haddii reer galbeed iyo Ameerikaan ay isaga fogeeyaan. Arrimaha kale ee dabcan meeshii yeelay waxay ahayd arrinta ku saabsan ee dhinaca Turkiga iyo weliba Raashiya oo Turkigu arkayay arrimo Raashiya ay ku lug leedahay in markaasi aanu raalli ka noqon karin. Waxaa jirtay in Ukraine iyo weliba Raashiya wufuud ka socotay ay maalmihii ugu dambeeyay fadhiyeen dalka Turkiga, arrintaas oo ku saabsanayd qaabkii sidii wadiiqo loogu heli lahaa 22 milyan ee tan ee amiraha kala duwan ee ka soo go'a dalka Ukraine ee muddaba ku xadhnimnaa dekadaha oo la doonayay in dunida dacaladeeda loo daabulo, arrintaasna ay qalinka ku duugaan wasiirada arrimaha dibadda ee Turkiga, Ukraine iyo Raashiya. Kulankan isaga ah ee ka dhacay Tehraan, Vladimir Putin waxay u ahayd lugtiisii labaad ama booqashadii labaad ee caalamiya ee uu dibadda ku aado tan iyo intii 24-kii Februari Raashiya ay ku qaaday weerarka dalka Ukraine. Arrimaha kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah Ameerikaanka oo ku eedeynaya Raashiya inay doonayso Ukraine dhulka ay ka haysatay iminka intii Februari ay weerarka qaaday in la muujiyo in afti dadka laga qaado waa sida loo sheegay hadalka, kadibna sidii Crimea oo kale 2014 la yiraahdo dadka reer Ukraine waxay go'aansadeen inay Ukraine inteeda kale ay ka go'aan. Arrintaas iyada ah ayaa iyadana culayskeeda wadata marka la fiiriyo arrimaha guud ahaanba jiray. Vladimir Putin haddaba waxaa la eegayaa kulankan isaga ah ee Tehraan ee uu la yeeshay hogaamiyaha Ali Khamenei iyo xiriirka ay ka wada hadleen labada dhinac iyo inay iskaashadaan maadaama ay isu arkaan labaduba inay gooniyeynayaan reer galbeedka iyo weliba dhinaca Maraykanku, halka ay saldhigta arrintu iyo Vladimir Putin inay dhici karto inuu waddamo kale oo dibadda ah uu sii aado si uu fursad u raadiyo ah inuu helo saaxiibo markaas isaga dhinaciisana taageera.